hadda tigtikada xisbiga dimuqraadiga waxaa ilhaan ay ku tartamaysaa ama ay la tartamaya aan iraahdee nin afrikaan amerikaana oo lagu magacaabo Antonio Milton, kaas oo ilhaan loolan adag kala kulantay. Antonio Milton, ninka lagu magacaabo, ayaa bishii hore u sheegay warbaahinta inuu sanadkii 2018 u codeeyay Ilhan Cumar oo markaasi u tartamaysay aqalka Kongareeska, balse hadda in dadka ay qof kale doonayaan ayuu markaasi sheegay, isagoo Ilhan ku tilmaamay inay tahay qof dadka kala qaybinaya. Wuxuu yidhi, ma doonayno magac, balse waxaan doonaynaa adeeg, ayuu yidhi Antonio, oo ay Ilhan habeen aan iraahdee shalayto kaga guuleysatay isreereebka xisbiga dimuqraadiga ee aqalka Kongareeska. Sida ay qoreen qaar ka mid a warbaahinta Mareykanka, Milton ayaa la yimid lacag gaaraysa $3.2 million, taas oo uu ku ololeynayay, halka Ilhan Cumar ay la timid $471,000 oo keliya, un xitaa 1 million gaarsiisaneen oo ah lacag aada u yar midda uu Milton ku galay ololaha. Ilhan waxay deeqaha ay ku ololeynaysay ay ka kala heshay guud ahaan gobollada Mareykanka, iyadoo inta ay ugu badan ay ka heshay gobolka California, New York, iyo weliba meelo ay shacabka isku dhaf ah ku badan yihiin, sida laga soo xigtay warbaahinta Mareykanka. Sida lagu qoray warbaahinta NBC, Milton waxa uu dhankiisa deeqaha ka helay dad magac ahaan la garanayo gobolka, kuwaas oo taageero xoog leh u muujiyey tartankiisa. Haddaba, taariikh ahaan, Antonio Milton waa ceenkee. Ninka lagu magacaabo Antonio Milton waxa uu ku dhashay aan iraahdee gobolka bartamaha Mareykanka ee Midwest, wuxuuna ku koray magaalada Kensington ee gobolka Ohio. Waa 47 jir sharci yaqaana, kuna cusub siyaasadda xisbiga dimuqraadiga ee gobolka Minnesota. Wuxuu sharciga ku soo bartay kuliyadda qaanuunka ee jaamacadda Virginia. Waxa uu muddo ku noolaa caasimadda Mareykanka ee Washington, kahor inta aysan gobolka Minnesota u soo guurin isaga iyo xaaskiisa Dr. Genevia Milton Max iyo labadiisa caruur. Milton waxa uu howlo badan ka soo qabtay sidii ay dadka ku nool degmada Washington DC ay u heli lahaayeen hoy ama guryo ay awoodi karaan inay iskaga bixiyaan kiradooda. Inkastoo ay Ilhan iyo Milton ay ku kala baxeen codayntii dhacday, haddana warbaahinta waxay sii qorayeen in marka ay timaado cidda ku soo bixi karta ay u muuqatay Ilhan oo taageere aad u weyn ka helaysa gudaha gobolka iyo weliba dalkaba. Inkastoo ay arrimo badani ay is ogol yihiin, haddana waxaa jiro siyaasado ay ku kala aragti duwan yihiin, sida daryeelka caafimaadka iyo weliba deegaanka, balse tan ugu weyn waa mid ka baxsan degmadooda oo ay ku tartamayeen. Waa fikirada ay ka qabaan maamulka Israa'iil ama dowladda Israa'iil. Antonio Milton ayaa garab weyn ka haystay taageerayaasha madaxweyne Trump, oo Ilhan Cumar ay dhowr jeer fagaarayaal hadallo kulkulul isku cambaareeyeen oo ay isku dhaafsadeen. Milton ayaan ahayn nin aad uga hadla arrimaha maamulka Israa'iil, halka Ilhan Cumar ay ku fogaatay deegaameynta ay Israa'iil ka waddo daanta galbeed iyo weliba maqaamka magaalada Qudus. Jerry Selfin, oo agaasimaha warbaahinta u qaabilsan Ilhan, ayaa Antonio Milton ku dhaliilay in uu taageero ka helo dadka Trump taageera. Waxaa ceeba in musharax dimuqraadiga u tartamaya degmada Shanaad ee ugu dhaqaalaha aan iraahda degmada Shanaad dhaqaale ku ogolaado Trump ama deeq bixiyaal ka tirsan xisbiga jamhuuriga, ayuu yiri ninka u qaabilsanaa Ilhan dhanka ololaha Jeremy Slevin. Balse Antonio Milton kama uusan hadlin arintaasi, ma uusan caddayn meesha uu ka helay dhaqaalaha uu ku bixiyey ololihiisa. Si kastaba, ninka Ilhan kaga horreeyay hawshan oo iminka ah xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Minnesota oo lagu magacaabo Kenneth Ellison ayaa taageeradiisa dulligay Ilhan, wuxuuna dalbaday in mar kale fursad la siiyo Ilhan si ay u guuleysato. Antonio Milton ayaana natiijadii la shaaciyey ee isreebka xisbiga dimuqraadiga looga guuleystay, waxaana ku soo baxday oo ku guuleysatay oo heshay in ka badan 57% codadkii la dhiibtay Ilhan Cumar, halkaana noqotay sanatarada la filayo in ay u tartanto sida guud doorashada Mareykanka, balse mateli doonta xisbiga dimuqraadiga ee dalka Mareykanka.
وتهي يعني عبدي إسرائيل كأذك دحمري أنتونيو إلهان نكاس وحلاش يعني إنه العج أت أبدًا قليه يقول ليه س والعج جاريسة سدح دبي لبن مليون هل كإنها إلهان أي أفر بقولتات إن كوكون الدور كلي كوجش هذا نوع كقولي استرها تجاور مرت كلي وحاول يعني إن إلهان مركي أي قولي ستي برت هذا تويتر كأيح يكسر قرتي organized people beat organized money يعني ضد حبيسن أي وحي كهرتين أما أي جبين العج حبيسن مركا يعني بمعنى كلي وحي كهاد ليسي العجها فرح بدن وننكن أذيك سدي لكن عبد القادر موتاي أن ضد كان داونا يو أي وحان ماركتي مركا لما قلو هبل ololi hiisa maarkay siyaasadeed lacag farabadan ayuu ku leeyaa horta anaka afrikaan hadaan nahay lacagahaas inta badan waxaan u baranay maarkay abdul qadir walaal shan tan boqol ho bal codkaaga isii ama maarkay inta badan halkaas ay ku soo arortaa yaani kun kan shilin ho ama dadaha dad ba meel isku keenaya adiga soo dhaayo xaalad sa loo gadaa mareekanka waxa weeyaan horta markaad maqashid hebel lacag fara badan ayuu adeegsaday ololihiisa ma aha lacag laaluush oo qof la siinayo waayo waa mamnuuc waxa xitaa qofka maarkay codka bixinayo wuu kula yaabayaa hadii aad maarkay lacag wuxuu kula kaali jiritaankeega iyo sharafteeda ayaa meel kaga dhacday soo agartay ma waayo go'aankan aan gaarayo ama codkan aan ku siin doono wuxuu ka turjumi doonaa nolosheeda iyo sidii maaragtay aan adeeg u heli lahaa iyo mustaqbalkayga in fact if anything dadka adiga siyaasadaada la dhacsan ayaa lacag ku shuba marka lacagtu maxaa lagu isticmaalaa hoolalka maaragtay la kireynayo oo maaragtay ninka musharaxa meesha markuu yimaado oo shacabka la kulmaayo and koofiyadaha ku qoran Abdi Qadir for Congress tishatiyada ku qoran maaragtay Abdi Qadir for Congress waxyaabahaas maaragtay iyo sidoo kale tabaalooyinkan waaweyn oo jidadka maaragtay la dhigaayo campaign posters waxyaabahaas ayay ku baxaan lacagtaasna inta badan doorashada Mareykanka doorasho ayuu ha nooc ha noqoto Israel ha noqoto inta badan waa la isla xisaabtama shilinka ugu dambeeyo meel uu galay meshu qaray ninkaasi waxa xusid madan abdi oo sida in xogaha qaar ay sheegayaan wuxuu iibsaday warbaahinta gobolka Minnesota oo dhanbu iibsaday in fact waan ka ilowey ha warbaahinta sidoo kale advertisements marketing commercials wala sameeyaa anigu waa Cabdi Qadir waxa si wacsan dadweyna u qaban kara adiga isaga laftiisa wuxuu sheegay 2018 in uu uday ilhaan laakiin dhalish uu weyn oo ilhaan marka iyada uu rabi inuu cod kaga helo waxay ahayd oo uu ku sheegay inay ilhaan tahay qof dadka kala qaybiya Trumpna lacag buu ugu deeqaystay la sheegay oo ilhaan ololaheeda ninka qaabilsan uu ku dhaleeyay ninka marka arintaas oo arin cajiib ah in Trump lacag ka socoto inay xisbiga dimuqraadiga qof rabi inuu u tartamo that's more the reason ay gabadhan u adeegsatay organized people beat organized money waatay bal warbixintaas ayaa halka kaga gudubno taariikhnoloojidka Anthony Melton oo ilhaan ay ku garaacday doorashada Mareykanka isagoo adeegsaday lacag aad u badan